xafada danyaraha oo degan agagaarka hoteelka Mansour ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho xoogan ka muujiyay wadooyinka xaafadaha hormara oo la jaray. Waxaana ay dadweynahani sheegeen in jidadkani la gooyey muddo 3 bilood ka hor ah, intaasina ay ka cabanayeen islamarkaasina ay dacwad u gudbiyeen dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Ilaa haatanna aanay wax jawaab ah siinin mas-uuliyiinta dowladda hoose. Waxay yidhaahdeen jidka 500 oo halkaa iskaga xidhaa gurigaa madaxweynaha wadada marti weyaan biyaha ka soo rogmada 500 ayaa gurigaa lagu xidhay. Gurigan maxaa imiga damage baa ku yimid, dilaac baa ku yimid. Hantidii ciddii loo raaci lahaa buuraha la dhigay ee ilaahay la dhigay la soo guray iyo qaadacu dariiqa dad shacaba dhigay dad shacaba. Anigu waxaan moodayna markii hore in wada la sameynayo bay dowladda hoose ay wada samaynayso. Dowladda hoosena dhowr dacwadood baan u geynay. dad waxaan ilaahay aqoon baa gooyey ayaa gooyey wuxuu ku gooyey xaafadaha wada hanjabay oo cid walba u hanjabay ayaa dhigay ciidda. Marka xalayaan waa membarkii arigo socda waa tallaabo sharciya inay dowladdu ka qaado. Telefishinka Star TV oo dhanka kale la xidhiiray mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa noo suurageli waayey in aanu la xidhiidhno si ay uga jawaabaan jidadkan la gooyey. Amuud Xuseen Jaamac, Star TV, Hargeysa.